gudoomiyaha xisbiga mucaaridka uu ciidankiinar faysal cali waraabe uu maanta ka hadlayey kulan loo qabtay islamarkaana looga hadlayey 7-kii sanno ee ay jirtay somalilan waxyaabihii u qabsomay iyo weliba caqabadaha hortaagan ayaa ka hadlay in hannaanka siyaasadda xukuumadda jamhuuriyadda somalilan uu hadda garowdinka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ay ka liidato 2010-kii markii uu madaxweynaha ka ahaa jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo isagoo taasina u sababeeyey arrimo dhowra hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa maanta halkii 2010-kii halkan joognay iyo 2018-kii halkan joognay marka la eego adduunka waxaynu caan ku ahayn magaraansa ay 2010-kii oo aynu noo dhaweyn ixtiraafkeena soomaaliya waxay u baahan tahay inay dib u isu abaabusho midnimadii la soo celiyo dadka la mideeyo wixii inoo taagan oo dhan laga wada sheegayo soomaalilan waxay u baahan tahay inay bedesho waddadii hore madhaleyska ahayd approachkii hore we have to bring a new vision new approach to deal with international community waxaa loo baahan yahay soomaalilan inay albaabada furto aanay ka xishoonin meel kastaba inay u marto fikirkeedii iyo ictiraafkeedii soomaalilan waxaa baynihiyey international community-ga international community-ta ayaa soomaalida baynihisay waxay sii dishay markii aan dal aan jirin ay ictiraafeen soomaaliya ay lahayn waxa weeye dowlad jirta dal aan jirin oon shaqaynin oo gobol ku dhahaysan markay ictiraafeen waxaan u baahannahay inaynu xoog saarno sidii aynu international community-ga kayskeyna uga iibi lahayn soomaaliya waa sharci sharci bay ku dhalatay 1960-gii sharci bay kula kulantay 1960-gii kula kulantay soomaaliya sharci bay kaga baxday midnimadii soomaaliya iyo UK amiin axmed saxardiin muqbaahiyaha xorta ee GTN TV magaalada hargeysa